qaar ka mid a shacabka reer muqdisho ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee somaliland mudane muuse biixi oo ku guuleystay xilka madaxtinimo ee shanta sano ee soo socota ee somaliland. Doorashadan ayaa ahay mid ay u dhigataagayeen dhammaanba shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyadoo u dhacday qaab habsami leh. Waan salaamayaa TV-ga Bulsho TV, maanta halkan wareysi naga qaadaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta kolka koowaad inaan la kulmo barnaamij lagu taageerayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Anoo weliba kasoo jeeda Soomaaliland, waxaan aad iyo aad u taageersanahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ee ka dhacday guud ahaanba Soomaaliland, minbari ilaa min galbeed, waxaana leeyahay waa guulaad gaadheen, waana horumar wanaagsan oo qudeesho mudan guud ahaan geeska mandaqada Afrika. Doorashada madaxweynaha Muuse Biixi oo ku guuleystay doorashada ayaa soo dhaweyna, taas la ajigeed ilaahay ha ugu guulay aan ku leeyahay. Ninka la yiraahdo Muuse Biixi uu allah kula garab galo shanta sano doorashadan. Doorashada Soomaaliland ka dhacday waxaan u arkaa waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u qaali ah, inkastoo wax yaro cabashooyina la sheegay. Dadku si wanaagsan bay u codeeyeen, madaxdu si wanaagsan bay maxay ahayd ay uga qayb qaadatay doorashada Soomaaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Soo dhowow baan leeyahay, xilka ilaahay aan ku fudeeyo baan leeyahay. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay xilkii madaxtinimo ee Soomaaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Doorashadii Soomaaliland ka dhacday waxay ahayd doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo si xalaal ah u dhacday, oo caalamka intiisa badan weliba gaar ahaan Afrika ay ku deeranayaan. Saciida Maxamed Cabdi Faallo, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Muqdisho.